بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وكلنا توعنا ونكسنا داود الكسور دواد ورك قال ابن ما تي بيجا دلسان. وأنا كجا يمان يحرم تيسا هم قال هذا مقدسه وقال ابن ما أربعة تاريخ ذن وحكو بيجا أنت سديد لباتن كبيش أفراد سنة دلبض كون لباتن يكو قد بض أقوى وين ورك النهاد كو داود دون تان نوح حكم دا. وفعنا دارا داها يلقه لي قرح اسم دامين وكرد عاي حرم تا حيدك أسلوب تاكس كنترول أفكو يمقالة المقدسه. madaxweyne farmaajo ayaa ku dhawaaqay in dib loogu noqon doono doorashooyinka dadbanaa isla markaana waxa uu sheegay maalinta sabtida inuu hortagi doono baarlamaanka madaxweynihii hore ee soomaaliya ayaa ugu baaqay ciidamada qalabka sida inay qaataan amarka ra-iisul wasaare Roble ahaa in ay dib ugu laabtaan xerooyinkii ay hore ugu yimaadeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya ayaa ugu baaqay shacabka ka barakacay qaybo ka mid ah gobolka Banaadir inay guryahoodii dib ugu soo laabtaan waraad kadib badana waxaad ku daawan doontaan dalkaasi India ayaa laga diiwaangeliyay ku dhawaad 200 oo kun oo qof oo kiisaska cudurka COVID-19 ka 24 kiis ay la soo dhaafay intaas waxaan qodobada inay ugu waaweynaa daawadeel ku soo dhawaada warka oo dhameystiran anigoo sheenada la soo siinaya wafayda dheeraad ah ayaa ka soo baxaysa qarax ismiidaaminaha lagu qaaday xarunta taliska ciidanka asluubta AX control afgooye ee magaalada Muqdisho sida warkani ku faahfaahinayso wariyaha Faadumo Cabdiqaadir afar qof oo ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa ku dhaawacantay afar qof oo shacabna way ku dhinteen halka lix qof oo kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyay loo adeegsaday taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo hadda bartan aan taaganahay waana taliska ugu weynaa ciidanka asluubta Soomaaliyeed waxana markaas xaruntan ay ku taalaa wadada dheer ee X control afgooye goobta ay kala soo hadlayna waa goobtu qaraxa ka dhacay dadkii ay halkan waxyeelada ku soo gartay ayaa loo qaaday isbitaalada ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho sidii idin muuqata burburka ka muuqda xarunta taliska waa halka markaas gaariga qarxa lagu la eegtay markii ay wax dhaceen waxa halkan soo gaaray ciidamada kala gedisan ee laamaha amniga iyadoona halkan sidoo kale hadda ay ku sugan yihiin saraakiil ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed warar kala soo baxaya ayaa sheegay in ay jiraan ciidamada ka tirsan asluubta kuna sugnaa halkaas qarax ay ku dhinteen laakiin tirahana la xaqiijin karin dadkii kale shacabka waxyeeladuna ka soo gaartay qaraxaasi ayaa ha ku isticmaalaya wadada badi wadada si loo moogalay inay isticmaalaan gawaarida kala duwan ee ka shaqeysa Muqdisho hase yeeshee si aad waxa halkaas ugu shaqeysta dhaniirada isticmaasha ama ku shaqeysata motofay konta ama labalugaleeda hadba sidee dadku u yaqaanaan mas'uuliyadda weerarka qaraxaasi waxa sheegtay dagaalamayaasha Al-Shabaab sida ay barahooda ku soo qoreen walina wax war ah kama soo bixin taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee ku aadan qarax ilaa eegtay taliska weyn ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee ku yaala wadada X control afgooye wadada X control afgooye oo Muqdisho ilaa afgooye 30 km ay isku jirto waa wada markaas ay dhismo ka socday isla markaana ay ahayd wada burbur xoogan uu ka muuqday inkastoo hadda wadada wali dhismaheeda aan la dhameyn hase yeeshee heer gabagabaha uu marayo ayaa inta badan waxa halkaas ku sugan ciidamo kala duwan oo ka tirsan dawladda Faadumo Cabdiqaadir Xasan Raadiyo TV ga dalsan halka qaraxa uu ka dhacay waa wadada dheer ee X control afgooye gaar ahaan goobta weerarka ka dhacay ee gaariga qaraxa lagu la eegtay ee taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa si toos ah warkan idin kaga soo toobinaya madaxweyne farmaajo ayaa ku dhawaaqay in dib loogu noqon doono nidaamkii doorashooyinka dadbanaa waxaana sidoo kale uu sheegay in uu hortagi doono golaha shacabka ee Soomaaliya sida warkan ay ku faahfaahinayso wariyeena farxiye muraada madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa xalay ku baaqay in la joojiyo arrimaha siyaasadeynta ciidamada dawladda federaalka iyo kala qaybinta shacabka Soomaaliyeed madaxweyne farmaajo ayaa siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ka soo horjeeda muddo kororsiga ku eedeeyay inay abaabulayaan xasilooni darro siyaasadeed isla markaana ay kala qaybinayaan shacabka Soomaaliyeed isagoo u sheegay in maalmihii la soo dhaafay loo kala qaybsamay badbaadiyaal iyo barakaciyaal waxaana ugu baaqay in la joojiyo wax kasta oo horseedi kara in xasilooni darro ay ka dhalato caasimada waxa uu tilmaamay in markaasi aysan dhici karin in shacabka Soomaaliyeed la barakaciyo isla markaana la burburiyo farmaajo ayaa waxa uu faray hay'adaha amaanka in ay ka shaqeeyaan xasiloonida caasimada dalka ee magaalada Muqdisho isla markaana shacabka Soomaaliyeed ay badbaadiyaan sidoo kale waxa uu sheegay in markaasi loo baahan yahay in la qalqal gelinin amaanka magaalada Muqdisho shacabka Soomaaliyeed ayuu ugu baaqay inay ilaashadaan nabadooda shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh waxa maragma doonta ah in aan mar walba ayna garab taagnaayeen walina ay garab taagan yihiin ama ay garab taagan yihiin dowladnimada Soomaaliya
واحد مجسين طلقات واحد مجسين بسيل يود الجعيل وحا مركي لا يدورتي أت أصوب أحدين أما أتكصوب أحدين قريهين سي أت قوشا سي تاريخي قاه أت قرب ستاكتان أما أت قيب وقر نقطان واحد مدنتيهين إن دولة دين أي سي حوجسو درين كينا ودن نمو أي أت مجسين خلنا هانتي مرنا بدي عميسو إن شعبك الصوماليات الله سيده بربر يقحر له ساس درتيد وحان وقباقينا أما أنه قباقيا لنعيده أبابولايا حاسلون الدرادة وواي كم ديهين سياسيين شالي حلال دالك وصوحي ما أنتن دوني إني حلقاس يو مدلا مدح إقبتان إني وحر سيدان فوضو سي كرسي أي وجهران. ما المهم لا صور دافي وها استنعت أي وهايين شرك يا خيرك. وها لاقي بسمي بتبادية إيوه بركعية. أنتي أنو نقلهن بركعيال ها عندورنا إن إنه نقلنه بتباديال. تناها سياسة. way dhamaan karaan ama way iska dhamaanayaan waxa se waaraya ciidda iyo calanka umada Soomaaliyeed ayagaana mudan mudnaan kale waxyaabaha kale ee aanu isku hayno waxaan garowsanay inaan ka hortagno xagardaamo kasta oo lagu beegsanayo xasiloonideena iyo badqabkeena shisheeye badan ayaa maskax مال يمرغوا كبي حناية سيدي يوم مرحبا من الهايين هرمرك ومدى الصوماليين سيدي يوهيلان أما يوهيلان دانو قارة هذا الكم ضحوين هدولة فدرالك محمد عبدالله فرماجو حكوسو بيقمي يأيض ومالميه لصودا في مقالة مقدشة لقد دريميد أقدقاق عيدان سلمركان اي كدعين تقالو دحي عيد مدى دولة فدرالك يكوه كسهور جيد مدكرور سيقا فرحيم مراد دا عدى تي في دلسن مقالة مقدشو madaxweynaha hore ee Soomaaliya ayaa ugu baaqay ciidamada qalabka sida inay ciidamada qalabka sida inay qaataan amarka ra'iisul wasaaraha aha inay dib ugu laabtaan xirooyinkii hore ugu yimaadeen warkan faahfaahintiisa waxaynu hayaa wariyaha Cabdiraxmaan Cabdullaahi Daahir madaxweynihii hore ee Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay ka hadlay isbeddeladii dhacay shalay gelinkii dambe ilaa xalay ayaa sheegay in talaabooyinkaas ay yihiin kuwa taariikhi ah isla markaana dhanka nabadda loo qaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu hambalyeeyay maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug go'aanka geesinimada leh oo ay qaateen wuxuuna madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale u hambalyeeyay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa kula taliyay ciidamada qalabka sida in ay qaataan amarka ra'iisul wasaaraha Rooble isla markaana ay ku laabtaan xirihii ay hore ugu jireen iyo goobahi kale ayna gutaan waajibaadkooda shaqo ee dastuuriga ah wuxuuna madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud sheegay isbeddelada dhacay 24kii saac ee la soo dhaafay ay muujinayaan rajo wanaagsan isagoona muujiyay inuu ku faraxsan yahay una soo dhaweynayo dawladdu ciidamada amniga ah siyaasadda ka deys in badan hadaan intii yareedo la siyaasadeena dhibaatooyinka ka dhacday maanta waa la arkay waa taa aan leenahay qaxa laga joogo dadka oo maxaa ku baraka maxuu yaani qaxin ciidamada amniga sida uu prime minister ku amray xiriyahooda ku noqdaan awaamirta dastuuriga ana ha ilaaliyaan hana qaateen amar kasto aan dastuurka sharci waafaqsaneen inay diidaan ay xaq u leeyihiin ha diidaano sida kuwa badan oo geesiyaal ah ay muujiyeen oo ay yiraahdeen maya dastuurku waxaanu qabin mana lagu xukumaayo mana yeelin sidaas waa sida saxda ciidamada laga rabo waxa dastuurku qabana inay yeelaan waxa dastuurku u diidan yahayna inay oo ay ilaaliyaan difaacaan dastuurka sida uu dhaqangelaa laana dastuurku waa waxaan shalan kusoo heshiinay aayaad munazal amaha shalan kusoo heshiinay haddii wax ka qalloocdaan maanta isu imaanayna haddana waa ka heshiinayna dadka soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa mar kale degganaansho nabad iyo in ay ku kalsoonaadaan xalku inuu mar walba ku jiro siyaasadda iyo wadahadalka
madaxda siyaasiyiinta ee dalka ee heerar kala duwan leh ayagana waxaan ugu baaqayaa inay u soo diyaar garoobaan in laga wada hadlo siyaasadda tanazul in la muujiyo dadkeenna in loo turo dowladnimadeena curdunka in loo turo ayaan ayagana ugu baaqayaa nabadaan ku baaqayaa mar kale iyo mar ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya ayaa ugu baaqay shacabkii iyagoo ka barakacay qaybo ka mid ah gobolka banaadir inay guryahoodii dib ay ugu soo laabtaan sida warkan ay ku faahfaahinayso wariyeena faadumo cabdiqaadir ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee xilgaarsiinta maxamed xuseen rooble ayaa soo saaray baaq ku socday dadkii shalay ka barakacay xaafado dhowr oo ka tirsan gobolka banaadir kuwaasi oo markaasi aaday duleedka muqdisho qoraal uu goordhoweed soo saaray ra-iisul wasaare rooble ayuu dadkii barakacay kana barakacay dagaaladii ka dhacay caasimada muqdisho ugu baaqay inay dib guryahooda ku soo laabtaan oo haatanna xaaladdu tahay mid degan rooble ayaa ciidanka dowladda federaalka faray in shacabka barakacay u fududeeyaan inay guryahooda iyo ganacsigooda kusoo noqdaan isagoona tilmaamay inay ka go-an tahay in shacabka ay nabad iyo xasilooni helaan waxaan ugu baaqayaa dadkii markaasi ku barakacay qalalaasihii maalmahan ka jiray muqdisho inay guryahooda ku laabtaan ciidamada waxaan farayaa ayuu yiri inay shacabka u fududeeyaan sidii ay guryahooda iyo ganacsigooda markaasi dadkaas ugu soo noqon lahaayeen waxaa naga go-an buu yiri in shacabkeenu ay helaan nabad iyo xasilooni qoysas fara badan oo deganaa degmooyinka hodan holwadaag waaberi iyo xaafado kaloo ka tirsan gobolka banaadir ayaa shalay laga barakacay kadib markii ay dareemeen cabsi la xiriirta in mar kale uu dagaalka dhaco muqdisho maalmihii lasoo dhaafay magaalada muqdisho ayaa waxaa laga dareemayay xaalad kacsanaana kadib dhaqdhaqaaqyo iskasoo horjeeda oo ay sameeyeen ciidanka dowladda iyo kuwa militari ah ee kasoo horjeeda muddo kororsiga madaxweyne farmaajo markaasi xildhibaanada golaha shacabku ay u sameeyeen waxaana jirtay warar kale oo kasoo baxaya mas-uuliyiinta kala gedisan oo qudhooda kasoo horjeestay muddo kororsigaasi waxaana markaasi qayb ka ahaa madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada qaarkood sida galmudug hirshabeelle iyo sidoo kale puntland iyo jubbaland oo qeexay in marnaba aysan aqbalin soomaaliya waqtigan colaad horle in loo abuuro lana aqbalaynin muddo kororsi laba sana in xildhibaanadu ay ugu daraan madaxweyne farmaajo islamarkaana waxay xuseen in waqtigan ay u baahan yihiin doorasho soomaaliya in loo jiheeyo weliba lagu wada heshiiyo wadahadalna dib loogu laabto labada dhinac ee mucaaradka iyo dowladduna ay wada hadlaan si loogu wada dhaqmo heshiiskii 17-kii sebtembar waxaana ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya oo dhankiisa shalay hadlay uu sheegay inuu soo dhaweynayo tanaasulka oo ay sameeyeen madaxda dowlad goboleedyada qaarkood dhankiisa waxa uu xusay xukuumaddu inay ka shaqayn doonto waqtigan soomaaliya si ay ugu dhici lahayd doorasho wada ogol ah iyadoona dadku dhan ay yihiin kuwo u dhoor sugaya sidii soomaaliya 2020-ka doorasho labada ogol yahay ugu qabsoomi lahayd qudhiisa muddo kororsiga ayuu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya ee xilgaarsiinta rooble kasoo horjeestay dhinaca kale madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo oo xalay goor dambe hadlay khudbad dhinacyo badan taabanaysa jeediyey ayaa waxa uu sheegay in dowladdu ay markasta diyaar u ahayd sidii soomaaliya doorasho ay ugu qabsoomi lahayd islamarkaana qorsho u deganaa dowladda oo ku aadinayd doorasho qof iyo cod ah soomaaliya inay ka qabsoonto hase yeeshee maysan suuragelin muddo kororsigii markaasi loo sameeyey ayuu ku qeexay inay ahayd in keliya lagu jiheeyo doorashada la filayo in soomaaliya ay markaasi ka qabsoonto balse waxa uu soo dhaweeyey tanaasulkii kale oo ay sameeyeen iyo sida markaasi ay u diideen dadka kale muddo kororsigaas waxaana uu xusay in ra-iisul wasaaraha iyo madaxda maamul goboleedyada qaar ay ra-yi wanaagsan qaateen uu ku raacayo islamarkaana maalinimada sabtida ah uu sheegay inuu hortegi doono xildhibaanada golaha shacabka faadumo cabdiqaadir raadi i t v ga dalsan muqdisho siyaasiga cabdirasaaq xaashiyi ayaa waxa uu soo dhaweeyey go-aankii ay qaateen madaxweyneyaasha maamulada hirshabeelle iyo weliba galmudug iyo khudbaddii uu jeediyey madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo siyaasiga cabdirasaaq xaashiyi ahna musharax madaxweyne ayaa waxa uu sheegay in isagu soo dhaweynaya go-aankii ay qaateen madaxweyneyaasha maamulada galmudug hirshabeelle ku aadanaa inay iyagoo ka biyadiideen muddo kororsigii muddada labada sano ahayd ee baarlamaanka soomaaliya oo u kordhiyay heedaha dowliga ah iyo sidoo kale khudbaddii xalay uu jeediyey madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo siyaasiga cabdirasaaq xaashi ahna musharax madaxweyne ayaa arrimahaasi oo dhan ka hadlaya waxaan u arkaa mid fiican mustada dalka soomaaliya u fiican annaga noo fiican madaxweynaha naftirkiisa u fiican kulli hadduu tanaasulay farmaajo waana mid laga sugayay mustaqbalka iyo taariikhda ina galaysaa sida uu sameeyay si ka fiican ma jirin laakiinse labadii maalmo oo dagaalada dhacay waxba maaha hadda dadku way soo laabteen waqti la sooman yahay ahayd ee ka xaliyay dadkii laislaayi gaaray laakiin hadda waa wax fiican ayuu sameeyey waana ku taageersanahay boqolkii boqol
وفتح رسالة هاي فرماجو تنازل كوسمين والله سلام صوتا هاي لكن إنه الله سمين هاي لكن سيحات هتند علي واحد باعتاء إستدعين إذا مدين إيكو لابنا يا الحليه دي يو ملاشيات تقالبا يا رابنا يا إذا كينوا إحنا نستجرين وواحد عن سلامة هوري كوسمين هاي أهيد لكن سهل وقتي ووقتي دبقة ما شاء الله أيه نقطي وأنا أبها العلنة يا فرماتو وأنا قطع قرصنا هاي ثلاثة مقسمين والله هذا الدور شنو مدرك هذا يا هذا محنك مقابل يا إلا إمامو وأنا كان بيكي قلو على الله يقلابو أو الله يستو إمامو أفضل بحقوق كده يمرك الله إعلامي دورشو إلى إمامان هذا كان هو إمامي سيد أولا سيابدن أيان مقدشين إمام الربا دولاد أمريكان كايا شاكتيني دولاد دالك كينيا كتاقيري دونتو لدقال لنكا دقال لمياشا لشبابا وكياها رمها دي بدي دالك أمريكان كانتوني بيلي كان مدهوينها دالك كينيا وهورو كينياتا أي أي شيء وذا هذا الفوغان أرقا سيد اللغوشي ورغط ورالا كسو بحدي وزارة دالمها دي بدي دالك أمريكا labada mas'uul ayaa waxa ay ka wada hadleen sida loo xoojin lahaa xiriirka labada dal u dhexeeya Mareykanka iyo sidoo kale Kenya iyo waliba sidoo kale dawladda dalka Mareykanka iyo Kenya ay ku gacansiinayso la dagaalanka dagaalamayaasha Al-Shabaab ee qaybta ka ah ciidamada howlgalka midowga Afrika ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya gaar ahaan kuwa Kenya waxa lagu sheegay warqadan qoraalka waxa labada mas'uul ka wada hadleen iskaashiga istaraatiijiyadeed u dhexeeya Mareykanka iyo Kenya ayaa lagu shaacay saxaafadda lagu daabay bogga internetka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka ay ku leedahay Anthony Blinken iyo Uhuru Kenyatta ayaa sidoo kale waxay ka wada hadleen dagaalka ee dawladda ciidanka Kenya ay kula jirto dagaalamayaasha Al-Shabaab gudaha dalkaasi waliba qayb ka mid ah gudaha dalka Kenya Tony Blinken ayaa sheegay in dawladda dalka Mareykanka ay garab taagan tahay dawladda Kenya dagaalka ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab waxaa sidoo kale xukiyaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Anthony Blinken uu sheegay sidoo kale wuxuu ku bogaadiyay xukiyaha arrimaha dibadda walaaca Mareykanka ee dhibaatooyinka bini'aadamka xuquuqda aadanaha ay ka tirsan ka socda gobolka Tigray sidoo kale wada shaqaynta dawladda dalka Mareykanka ee la leedahay golaha amniga qaramada midoobay Afrika arrimaha quseeya caalamka lagu xusay bayaanka Mareykanka iyo Kenya ayaa ka mid ah danayaasha arrimaha Soomaaliya si gaar ah amniga la dagaalanka Al-Shabaab iyo waliba khatarta ugu weyn ee haatan ka wajahayo gobolka Geeska Afrika. Waa safarkii ugu horeeyay xogeyaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka oo ku tago magaalada Nairobi isla markaana safarada dalkaasi ay ku leedahay Kenya oo dhinaca fogaan araga oo kula qaato kulan madaxweynaha dalkaasi Kenya Uhuru Kenyatta. qaar kamid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay qodobadii xalay u jeediyay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo waliba hortagitaankiisa maalinimada Sabtida ee golaha shacabka Nasiixa Cabdiqaadir ayaa warkan inoo faahfaahinaysa dawladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo xalay warbaahinta la hadlay isla markaana qodobada u jeediyay shacabka Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka hadlay marxaladda guud ee dalka uu marayo iyo sidoo kale arrimaha doorashada Soomaaliya oo khilaaf badan uu ka taagan yahay madaxweynaha ayaa qodobadiisu waxay ahayd mid si weyn ay wada sugeen shacabka Soomaaliyeed wuxuuna madaxweynuhu uu sheegay in uu soo dhaweynayo hadalkii ka soo baxay madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee dawladda federaalka Soomaaliya madaxweynaha ayaa qodobadiisa waxa uu ku sheegay in dawladdu mar walba ay diyaar u ahayd in dalka ay ka qabato doorasho isla markaana uu hadda doonayo in dalka ay ka dhacdo doorasho dadban wuxuuna sheegay madaxweynaha in uu ka digayo dhibaatooyinkii iyo dagaaladii maalmihii ugu dambeeyay ka dhacay magaalada Muqdisho haddaba qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ayaa wax ka weydiinay sida ay u arkaan qodobadii xalay ee madaxweynaha isla markaana waxay sheegeen madaxweynuhu in uu si fiican u tanaasulay isla markaana ay soo dhaweynayaan qodobadii xalay ee madaxweynaha iyagoo taageeray madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha ra-iisul jamhuuriyadda federaaliga Soomaaliya Maxamed Farmaajo waxa weeye madaxweynaha aad iyo aad si walba u dulqaatay oo wanaagsan marka Farmaajo hanu wado Soomaaliya ha israacdo inta waxaan raacinayaa waxa weeye Soomaalnimadu waxay tahay dadnimo Soomaalidu waa ulaya diirkeed
نكيد حبط بان قادم واستقوينا ياو وان تعلم يا جمهورية الصوماليات أيام بابين يا إلهي بروح بابين كلا إلهي قوينا واحد كلا بابين الصومالي حنوراتو فرماش حنوراتو والله خطبة المدحوينها ورغذيه شل الصوب حي في سيادة كصوب حي رئيس الوزراء هي مدح هذا ما ملقو بهذا شعب كمقدس شعب كصوماليات قدهان آد بأسودوين waxa ugu weyn oo loo soo dhaweynayna waxa weyn nabad weeye dalku wuxuu rabaa nabad dalku wuxuu rabaa horumar dalku wuxuu rabaa israac dalku wuxuu rabaa dib u dhis dalku wuxuu rabaa shaqo abuur ba madaxweynuhu sabtida ayuu baarlamaanka tagaya waxaan rajaynayaa inuu ayidi doono khudbadiisii xalay ka bacdina la aadi doono sabab in heshiiskii la isku raaco wadanku doorasho aado ka bacdina aan u qaadano wadanka sideen horumarkiisa midnimadiisa waxbarashadiisa aqoontiisa dib u dhiskiisa uga shaqeyn lahayn waa taageersanahay madaxweynaha hadalkiisi maadaama tanasul badan uu sameeyey wadankan 30 sano ayuu burbur soo maray dhaqan shisheeyi iyo waxba kala jiidanaya madaxweynaha markuu fikiray uu dhahay waxaan ku raacay maamul gobolada waa ku raacsan waa ku taageersanahay waana ka filaynay ee qolada mucaaradka waxa la doonayaa xukumeysiin وشعب شعب كان حكوميسين هذا ما ذهبوا نقول دونتين بركة عيا كهلاج داي إلهي هلاج عبصدو كل كان بدت سجاي يوم القيامة هلاج حسابتم مساكين وي مرستي لوك ورير لبدن بري وال والورير هذا الحمد لله رب العالمين وجب قصان وكرة عسناي قد حالة إيه من الحين وحنو أركا قد بد لوب هنا وقت كذا كوي ماتي أو حلك سنبلة من الحين ومد الصوماليات رنتي جوانكاس وكبت بادي دلك دتك aadiyad baa soo dhawinaya tanasulada oo madaxweynaha oo Soomaaliyeed uu sameeyay waxaan u aragnaa arin aad iyo aad muhiim u ah aan wanaagsan aad iyo aadna oo shicibka Soomaaliyeed u qiyaar galiya ilaan dalka Soomaaliyeed shicibka Soomaaliyeed dhibaato iyo qalaas ma gali karaan dhalinyaro Soomaaliyeed aanay in aan shaqeysanaa rabnaa in aan yaani maanta si nabad ah dalkeena aan ku shaqeysanaa rabnaa hooyooyin badan iyo caruur badan oo cararayaan aragnay meel loo cararana ma lahan waxaan dhihi lahaynay inta kale oo macnaheedu dhibaatada iyo qallaasada dalka jecel waxaan dhihi lahaynay dalkiina waay dadkiina waayay si nabadgelyo ah iyo si aan wax isku fahansiin kartaan isku soo dhawaada gacmo yacni wada jira wax isku fahansiiya sidaasaa dhihi lahaa waxa waaye waddanka in loo tanasulo oo dadka isku haystaa oo ay u tanasulaan ay wada hadlaan diyaar aanahay waan soo dhaweynayna marka waxaan leenahay khudbada taa aad baan ugu diirsanay waxaan leenahay moodana madaxweyne wax badan ba inoo qabatay waan ku qirsinahay cadoonkan sidiisiba waxa wanaagsan markuu asiga uu maxdheelin leeyahay ilaahay waa meenahay maxad iska leh asigana wax badan buu noo qabtay wax la xaqiri karay ma aha soo had gartay ma aha marka waxaan leenahay maadaama wax noo qabatay meel walba noo gashay aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay مسيح عبد القادر حسن راديو يو تي في قدلسن مقلد مقدشو هل كبر كاسيات كدا ونيسان و تي في قدلسن مقدشو سوماريا وارات كدي بدنا وحاكم دا كدا وات اللا بابا قول و كون و قفوت اي افر باطن كساعة لسو دافي اللا قد ديوان قلي قدها دلكا اندي يا عدر كوفر 19 كدد كو سوري تي وزارة عفمات كدا الكاسي كين يا يشيك تي نمقلوين كاتر بريشا كالكتا نيو دلهي مومباي وليبا سيدو كاله مقالدا هايدر باد لغد ديوان غالي ترد يوغو بطنين عدر كان كوفيد 19 كادد كو سوري تي كزر زارا دل كاسين ديانا رنر موريا يشيغن لو بحين شعب كين اي قاتان وامير تي جيدين اي وحا عفمات كي وليبا كو حالة عالة عدر كو كوفيد 19 كا وترد يابد وغو بطنين لغد ديوان غاليو دل كاسي انديا كودا واتا مدون بلا وحانا تردان اي نقوني ساترد يوغو بطنين ودن لغد ديوان غاليو وعدر كوفيد 19 كادد كي سوهالا كيي sidoo kale dalka India ayaa la sheegay in tirada dadka uu soo ridayna cudurka COVID-19 ka ay ka tiro badan tahay tiradan laga soo wariyay ah 200,000 oo qofood waxa lagu jiraa xilliyadii xusaska diimaha ee dadka India ku dhaqan ay xuseeyeen taa oo la sheegay in qayb ka tahay in cudurka COVID-19 ka ku sii fiday bulshada dhexdeeda meelaha loogu talagalay dadka in lagu gubo ayaa buux dhaafisay iyadoo la waayay dadka intooda badan ee dadku India ay amsiin qofka markuu dhinto lagu gubo meelihii lagu gubay jiray wasaaradda caafimaadka ee WHO ayaa sidoo kale waxay sheegay in kiisaskan hor leey noqon doonto waddanka dalka India uu noqon doono waddanka ugu horeeya ee cudurka caabuqa COVID-19 ka ee tirada markii loo fiiriyo soo riday cudurkan ay ka noqon doonto lambarka koowaad dunida marka loo eego iyadoo hore lambarkaasi ugu jirtay dowladda dalka Mareykanka warkii aad ka daawanaysan TV-ga dalsan akhyaartana daawanaysa galabnimada wanaagsan tahay